asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal kusoo dhowaada warbixin gaar ah oo aynu ku eegi doonno soomaalidii hore ee lixdankii iyo dhaqamadeeda siiba guurka ayaynu diiradda saari doonaa. Waxaynu ugu horeynba eegi doonaa soomaalidu guurkii hore ee soomaalidaasi micno gaara ayuu lahaa, waxaana lagu kala iibsan jiray hablaha xoolo nool oo siiba uu geelu ugu badan yahay. Daawadayaal, aroosyada iyo dadabgalku wuxuu lahaa macne gaara oo isaguna meelo gaara oo loogu talagalaya. Aroosku 5 casho ayuu ahaan jiray ilaa 7 casho waa dhaqankii hore ee soomaalida. Ciyaaro gaara oo halkaasi laga tumo ayaa jiri jiray. Dad gaara oo loo yeedho oo halkaasi lagu soo casuumo ayaa jiri jiray. Waxaa loo sii dabaaldegi jiray aroos kasta muddo 5 bilood kasii horeysa ama 3 bilood ka hor inta aan arooskaasi qabanqaabadiisu bilaabmin. Laakiinse maanta sheekadu sidaasi way ka duwan tahay oo 40 sano ilaa 30 sano kadib waxaa isbedelay dhaqankii Soomaalida. Waxaana loo guuray daaro iyo gawaadhi in lagu bayactamo marka hablaha la iska guursanayo. Waxaa xusid mudday dhaqankaasi hore inaanka iyo inantu is arki jirin inta badan ee laysu dooni jiray, iyadoo oo geed hoosti laysku siin jiray gabadha, gabaatina lagu kala qaadan jiray. Xoolo nool ayaa la kala qaadan jiray inta badan, laguna bayactami jiray oo yarad loo yaqaano. Halka ay maanta ku baayactamayaan inamada iyo hablaha iska barta Facebook iyo social media, imisaad igu mihirinaysaa iyo xaggaad iigu tumaysaa arooskayga? Intaasi waxaa dheer, taajkayga xaggaa laga soo iibin doonaa iyo qarash intee le'eg ayaa ku bixi doona arooskayga? Sidoo kale waxaa intaasi dheer diyaarado lagu dalxiiso oo lagu tegiyo meelaha qaarkood oo iyaduna qarash aad u fara badani uu ku baxo. Arrimahaasi waxay aad ugu badan yihiin magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa ee dhulka Soomaalidu degto ka mid ah, iyadoo ay magaalooyinka kalena aanay ka reebanayn. Hase yeeshee, wax la yidhaahdaa magaalooyinka qaarkood ayaa dhaqankii hore weli wax ka sii jira. Dhibaatooyinkaasi waxay keeneen inuu guurku hoos u dhaco oo yaraado, oo ay inamada waddanka ku nooli guursan kari waayaan hablaha caynkaasi u fikiraya. Sidoo kale caqabad kale ayaa la soo gudboonaatay inamada iyo hablahaba oo noqonaysa dadka qurbaha jooga, oo iyaguna lacag fara badan ku bixiya hablaha waddankii jooga iyaga oo kasii shaqaysanaya meelaha ay ku nool yihiin. Odayaasha waaweyn ee 60-ka ka sarreeya ayaa guursanaya hablaha yaryar ee 18-ka ka yar. Taasina caqabad waxay ku noqonaysaa inamada oo aan lacagtaas ay ku bixinayaan inantaasi awoodeyn. Arrinta kale ee aadka u xusida mudani waxay tahay jacaylkii oo isagana gabal u dhacay, oo aan sanadkan maanta ah ee 2019 wax isjeclaadaaba jirin. Guurkii ganacsi ayuu noqday, hase yeeshee waxaa qurux badan in wax laga bedelo arrintaasi, oo ay inamada iyo habluhu isku doortaan dookh iyo dabeecad iyo dhaqan. Daawadayaal, warbixinteenna intaasi ayaan ku koobaynaa. Tan iyo intaan barnaamijkan la mid ah ku kulmi doono nabadgelyo.